wasiirka wasaaradda ganacsiga ee jamhuuriyadda somalilan maxamed xasan saajin barasaabka saaxil iyo duqa magaalada berbera ayaa dhagax dhigay shirkad cusub oo samaynaysa haamo kayd oo shidaal iyo saliidda cuntada isugu jira. shirkadan oo magaceeda la yidhaahdo National Oil Company oo uu maalgelinayo milkiilaha shirkadda Omar Company Jaamac Omar. shirkadan ayaa haddaba kaydka ay samaynaysaa dhan yahay 230,000 oo mitir kuwig, sida uu sheegay guddoomiyaha guud ee shirkadaha Omar Company Maxamed Cali Muxamed. waxa uu intaasi ku daray in shirkadan cusubi u adeegi doonto waddamada madaqada marka laga yimaado Somaliland. munaasabadan ayaa ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyey maamulka shirkadda Omar ee gobolka Saaxil Axmed Masri iyo maaryaha guud ee shirkadaha Omar Company Maxamed Cali Muxamed. waxaa farxad noo ah in aan maanta wasiirku wasaaradda ganacsigu inoo dhagax dhigo shirkad magaceedu yahay National Oil Company oo marka magaceeda soo qaabiya loo yaqaano NOC, shirkadda oo markaa ka mid noqon doonta bahda shidaalka ee jamhuuriyadda Soomaaliland. waana terminal fuel weeyaan, waxay ka mid noqon doontaa bahda shidaalka ama haamaha kaydka ee jamhuuriyadda Soomaaliland leedahay. dhagax dhigga National Oil Company oo ah shirkad maalgelinaysa terminal shidaalka ah iyo terminal saliidda cuntada ah, labada qaybood ba isugu jirtaa. terminalku qaybta koowaad ee shidaalka oo ka koobnaanaysa naafto, petrol iyo gaasta cuntada, iyo qaybta labaad ee terminalka oo ka koobnaanaysa saliidda cuntada. waad ogtihiin oo waqtigan xaadirka ah adduunka waxaa ka taagan dhibaato weyn oo xagga ganacsiga iyo xidhiirkii caalamiga ah oo yareeyey kaydkii qaranka, iyadoo taa laga duulayo shirkadda National Oil Company waxay maalgelinaysaa kayd shidaal iyo kayd saliid cunto oo waddanka ku filan kara muddo aan ka yareen 1 sano, taasi oo lagaga bixi doono baahiyaha degdega ah iyo baahiyaha gobolka. waad ogtihiin waxaynu ku xidhannahay mandaqadan geeska Afrika oo baahi weyn u qabta kayd shidaal iyo kayd cunto labadaba. maareeyaha haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera Injineer Axmed Ibraahim iyo maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi ayaa si diiran usoo dhaweeyey maalgashigan muwaadinka ganacsadihii uu sameeyey. dhiga shirkadda maxaa National Oil Company and Gas Omar Terminal, runtii haddaanu nahay anagu muxuu ahaa boat ama Berbera Oil Terminal, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta kala yeelano cid nala tartama ganacsiga xortiina wuxuu dhigayaa inuu yahay xaq loo tartamo oo loo tartamo muxuu ahaa horumarka iyo waddanka iyo wixoo dhanba. ay fulinayso shirkadda Omar oo ah mid muhiim loo baahan yahay si ay u daboolaan baahiyaha asaasiga ah ee ummaddan u baahan tahay. horta marka koowaad waxaan u dirayaa shirkadda Omar hambalyo, waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo, qaranka guud ahaan Allah ha u barakeeyo. runtii in laga maanta dunida waxaa ka taagan cunto yaraan iyo shidaal yaraan, inuu qaado tallaabadan runtii aad baan u soo dhaweynayaa, iyo in kayd loo helo muddayna haysa naftada iyo gaasta kale ee LPG-ga ee cuntada lagu kariyo. maayarka magaalada Berbera iyo barasaabka saaxil ayaa iyaguna ku dheeraaday fursadaha maalgashi ee uu sameeyey kiilaha Omar Company. waxaan aad ugu faraxsanahay in maalgashiga uu Jaamac Omar markii horeba magaalada ka waday Ilaahay ha barakeeyo fiican qarabe, inuu maanta maalgashi ugu weynaa una ballaarnaa oo halkan maanta aanu ka dhex dhigayno ayaanu aad ugu faraxsannahay. wax badan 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 ayay magaaladan Berbera iyo Soomaaliland bay ka bedeli doonaa. ismaalkan maanta laga yegleelayaa waa maanta waxaanu taaganay gegidaha bannaan ee aan wax laaliya wax manfacay leedahay habeen ataan jirin. halkan wuxuu ka abuuri doonaa nolol,
waxaa ka abuurmi doona shaqa abuur, waxaa ka abuurmi doona hanti uu qaranku leeyahay oo bulshadu leedahay oo intifaacsan doonto. Anigu waxaan leeyahay kolley farxaddayda ma soo koobi karno. Marka hore ilaahay baa mahadle subxaana watacaala inoo suurto geliyay maanta inaanu halkan dhagax dhigno kaydkan shidaalka ama saliidda ama waxyaabaha farbadan ee kale ee la xidhiidha lagu kaydin doono. Marka labaad, waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo shirkadda Omar oo runtii kaalin fiican oo muhiima noogu jirta dowlad ahaan, na garab taagan mar walba oo xaalad timaado u dhega nagul dadka jilicsan leh. Markay wax soo kordhaan ayaan isagana u mahad celinayaa. Maanta dhagax dhigeenaan halkan aynu dhagax dhigayno terminaalkan muhiimka ah wax fara badan soo kordhin doona. Aad iyo aad baan isagana uga mahad celinayaa. ugu dambeyna, wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Soomaaliland ayaa sharaxay sababta shirkado badani u danaynayaan ama u sameynayaan kayd shidaal iyo cunto. Sharaf weyn yahay maanta halkan inaan dhagax dhigno mashruuc horumarineed oo qaranku u baahan yahay oo ah shirkadda Omar National Oil Company, taas oo soo kordhinaysa waxyaabihii qaranku u baahnaa oo run ahaantii laysoolan kara maanta halkan. Halkana waa laga dhisay, halkana waa laga dhisay, soo kuwa isku dul baqtay arrintu taama. Ilaahay wuxuu na siiyey meel ma barriina, meel ma ogtahay shidaalka ku habboon in laga qaybiyo. waxaan u samaysanaynay shirkadaha badan ma aha in waddankeenna oo keliya hataa ku filnaato, mid baa inagu filan dhaka. Laakiinse waxa weeyaan waxaan kaga faa'iidaysanaynaa baahida weyn ee inaga dambaysa. Yasin Jaamac Ali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.